qolyahan degta la sacnad waxa hogaamiya hormuudna u ah dad walwaalan ayaa hormuud u ah waxa koow ka ah garaadkii mastargala dagaalka waxa laba ka ah saqraankan geeska diiran leh wuxuu ka hadlayaa inay la dhageysta dadka yaga reer Puntland asnaamtii ay caabudi jireen Quraysh laatay xuseen oo kale waxa uu leeyahay waad maqlaysaa ninkan wuxuu ka hadlayo ninkan hadalkiisa haddii ku raacsan yihiin bulshada ku dhaqan maamulkaasi Puntland gaar ahaan beesha ma jeerteen haddii ninkan hadalku sheegay run tahay Allah toobad keena waxa kale hadda aniga idimo oranaayay waxa kale hogaamiyay qolyahaasi ku nool Laasacanood islaantan wareersan wixii ku hadlaysana ila arka maanta wiilashiina waa dhinteen magaaladuna waa duntay dadkiina waa qaxay oo faraxsanahay daase tit for tat for Ingiriisku yiraahdaa ilaahay waxaanu kaaga barinay waanu daalnay allaha ku soo hadeeyay waanu ka daalnay ilaahay waxaanu kaaga barinay ummadda wax ka qabta oo ilaahay ka ku keen oo gurigaaga iyo caruurtaada iyo reerkaaga ha ka bilaabato oo naftaada ha ka bilaabato kansarada soo boodayay dadka ku wareegaya shicibkii laayeen ha idin laayaan yaa habar walba keentay hadii baqadarkeeda leeyahay naaga xun oo aqal loo keentay hadda wax wadan khaniisi oo waa markaati modoon hargeysa inay aan ku yihiin Somaliland waxa kubadda ka hoos bixiyay isla markaana qiyaamana waa garaadkan iyo gudoomiye hore baarlamaanka Somaliland hadda garaadkan mustaqbalka dagaalka iska hanjabaya wuxuu la socday wuxuu og yahay midna ma jirto wuxuu markii hore uga maqnaa Laasacanood waxay ahayd sida isaga uu sheegtaba nacayb uu qaba Isaaq markii dambe uu soo galayna wuxuu la soo galay nacaybkaasi uu qabay Isaaq laakiin hadii nacayb wax tarayso abowgiisa garaad cali waxa dilay Sayyid Maxamed Cabdullaahi Xasan waliba dilka kala qurux badan intuu ku xiray geed ayuu jeedal ku dilay Sayyid Maxamed Cabdullaahi Xasan abowgiisa saaxiib yaal soo dhawaada muuqaalkan hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro kuwii sheeganaya garaadada oo markii horeba dagaalka ka riday Laasacanood dagaalkaasi ay ka rideen Laasacanoodna ay galaafatay boqolaal ka mid ah dhalantii Laasacanood dagaalkaasi oo maanta laga joogo ku dhawaad 6 bilood Laasacanood maxay ka dhaxashay dadka deegaankaasna maxay ka dhaxleen colaadaasi ay galiyeen kuwii sheeganaya garaadada waxa la oran karaa dagaaladaasi Laasacanood waxay ka dhaxashay burburka magaaladii bilicda iyo population-ka badnid waxa la oran karaa dagaaladaasi Laasacanood waxay ka dhaxashay burburka ilihii dhaqaale magaaladaasi lahayd magaaladaasi waxa kale oo ka barakacay bulshaweyntii magaaladaasi amri jirtay barakacaasna maanta wuxuu ku yimid ileen waa wareegta adduunyada kuwii shalay barakaciyay maatidii iyo shacabkii Laasacanood waa garaadadii kuwii sheeganaya garaadada Laasacanood waxay isaga baxsadeen guud ahaan bariga gobolka Sool ayagoo markaasna ka baxsanaya inay gacanta ay ku dhigaan ciidanka Somaliland waxayna u baxsadeen qaar waxay u baxsadeen halkaas Kenya halka kuwa kale ay u baxsadeen halkaas iyo Muqdisho kuwii u baxsaday Muqdisho way ka soo laabteen waxayna waayihii dambe waxa ay fariisimo ay ka sameysteen halkaas iyo maamulkaasi Garowe halka markay yimaadaan gobolka ama bariga gobolka Soolna ay ku dhumaaleystaan deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada Laasacanood halka kuwii u baxsaday halkaas Kenya ay soo hadleen markoodii ugu horeysay kuwaas iyo teamkaasna waxa hogaaminayay garaadkii ku magacoonaa mastargala dagaalka garaadkan wareysigan uu bixinayo wuxuu ku fashilinayaa siro far badan oo isaga u maleegay jiray shacabka ku nool Laasacanood ila dhageysta codkiisa kadibna muuqaalka hala fogeeyo sidii looga badbaadin lahaa dalkan kala goynta iyo ilaahay hadduu kuu ronya in la dhaawaco qaranimadiisa iyo midnimadiisa adigoo ku dhex nool kama shaqayn karaysid waa inaad bannaanka kaga timaadaa oo beddeshaa haddii kale waad ku dhex milmaysaa hase yeeshee 60 kilomitir meel u jirta yaan ku noolaa ilaa iyo maalintii systemkaasi uu meesha yimidna waxaan ku jiray sidii loo samayn lahaa system bedela oo SSC baanu samaynay 2009 oo waxaanu samaynay 2012 kii khaatumo SSC khaatumo ilaa hadduu ku roon yahay waxaan u maqnayn sidii maamulkan ka hortaga hadda ninkan wuxuu sheeganayaa inuu yahay garaad ama dhaqan baa iska dheh wuxuu ku hadlayaa cid kasta oo maqasha kulley intiina badanna ma ahan nin idinku cusub waa ninkii ku magacoonaa mastargala dagaalka Laasacanood ninkan hadda wuxuu sheeganayaa inuu ka maqnaa Laasacanood intii ay Somaliland ay ku sugnayd Laasacanood muddadaas oo hadda ayba ku dhowdahaba 16 sano 16 ka sano wuxuu leeyahay waxaan joogay deegaan
60 kilomitir u jirta laasacanood oo markaasi lagu magacaabo saaxdheer wuxuu kale uu leeyahay muddadaasi aan ka maqnaa laasacanood halkaasi waxaa kasoo maleegi jiray sidii Somaliland looga ciribtiri lahaa bariga gobolka Sool gaar ahaan laasacanood waa sida isaga hadalku u dhigayo marka halkaasi waxaa kaaga muuqanaysa markaad hadalkiisa aad dhageysato in wixii ka dhici jiray laasacanood iyo dilalkii ka dhici jiray laasacanood in isaga uu ka dambeeyay isaga iyo koox kalaba oo isaga hormud u yahay inta aqliga la saaxiibka ah ee ku nool deegaanadaasna way og yihiin wax walba ka dhici jiray laasacanood isla markaana liddi ku ah amniga inay ka dambeeyeen kooxdan hogaaminayo garaadkani mastargala dagaalka laakiin kama hadli karaan arrimahaasi dhici jiray iyo arrinta hadda ka taagan laasacanood waa sida uu hore u sheegaba madaxweynaha Somaliland isagoo markaasna yiri dadka shacabka ku nool laasacanood waxay u afduuban yihiin huwanta iyo argixisada ku soo duushay laasacanood iyo Somaliland wareysigan hadda uu bixinayo garaadkani waxa la yaaban wariyihii isaga wareysanayay ayaa xitaaba la yaabanba wuxuu leeyahay ninkaad wareysanayso ma oday dhaqanba mase waa siyaasi ila arag su'aasha uu weydiinayo iyo sida hadalkiisa hoos ugu dhiibayo dhaqankii iyo shacabkii iyo siyaasadii moogtahay markay burbur uu dhacay wixii oo dhan dadkii oo dhan culumadii kulli moogtay waxa la noqday ama dhinacna siyaasiyiin baa la noqday dhinacna dhaqan baa la wada noqday dagaalkan hadda ka socda laasacanood inuu waqtigan soo gaaro iyo garaadadii ka soo horjeeda Somaliland oo laga yaabo xitaa inay ka maqnaayeen Somaliland 10 sano ugu dambeysay iyo huwantii kalaba inay gudaha u soo galaan waxa sababtaasi lahaa laba nin ayaa sababtaasi lahayd oo Somaliland dhabarka ka qaniintay labadaasi waxay kala ahaayeen garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland labadaasi ayaa Somaliland dhabarka ka jabiyay janiskana siiyay in dagaalkan uu ka dhaco laasacanood iyo huwanta iyo argaxisadana ay gudaha u soo gasho laasacanood horta markii si loo eego dalilkii laga geysan jiray laasacanood gudaheeda waxa la doonayay in dadka shacabka lagu kiciyo markii dambana dadka waa tii ay kaceen kacdoonna ay sameeyeen markii ay kacdoonka ay sameeyeenna waxa janis helay inay gudaha u soo galaan laasacanood kuwan sheeganaya garaadada markii gudaha u soo galeenna midda ay ka geysteen qof kasta way ka warhaysaa ilaa hadda ayay ka taagan tahay dhibaatada ay ka abuureen laasacanood gudaheeda garaadadii markaasi la soo galiyay laasacanood haddaba waqtigii uu socday kacdoonkaasi garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland waxay u tageen wasiiradii markaasi u joogay laasacanood halka kacdoonkaasi ayagoo markaasna ka dalbaday gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha inay ka ogolaadaan inay gudaha u soo galiyaan garaadada beesha dhulbahante halkaasna ay ku qabsadaan shirkaasna uu noqon doono mid lagu xaliyo arrinta markaasi cakirneed ee kacdoonkaasi salka ku haysay ayagoo markaasna u ballan qaaday in shirkaasi uu ku soo bixi doonin wax liddi ku ah Somaliland wasiiradii markaasi ku sugnaa laasacanood waxay kalsooni ku qabeen garaadkan iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland markii dambe qiyaameynaya Somaliland waxa kubadda ku hoos bixiyay isla markaana qiyaamana waa garaadkan iyo gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland hadda garaadkan mustaqbalka dagaalka iska hanjabaya wuxuu la socday wuxuu og yahay midna ma jirto nacayb iyo uqdad wuxuu la fadhiyay saaxdheer isagoo markaasna aan waxba aan ka tari karin jiritaanka Somaliland iyo joogitaanka Somaliland laasacanood markuu laasacanood soo galayana isaga ugu afxumaa intii garaadadii soo galeysay laasacanood markuu soo galaba laasacanood waa tii uu hanjabayo oo lahaa habar awalay habar jecloy garaxajisay wuxuu markii horeba uga maqnaa laasacanood waxay ahayd sida isaga uu sheegtaba nacayb uu qaba isaaq markii dambe uu soo galayana wuxuu la soo galay nacaybkaasi uu qabay isaaq laakiin haddii nacayb wax tarayso abowgiisa garaad cali waxaa dilay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waliba dilka kala qurux badan intuu ku xiray geed ayuu jeedal ku dilay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan abowgiisa haddana wuxuu ku faanaa una nacableeyaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan isaga iyo abowgiisa inta la halmaasha ay u ahaayeen askar qolyahan degta laasacanood waxa hogaamiya hormuudna u ah dad walwaalan ayaa hormuud u ah waxa koow ka ah garaadkii mastargala dagaalka waxa laba ka ah saqraankan geeska diiran leh wuxuu ka hadlaynaa ila dhageysta la jooga ismadu waxay nooga dhigay dadka yaga reer Puntland asnaamtii ay caabudi jireen Quraysh laatay xuseen oo kale waxa uu leeyahay hadaa waad maqlaysaa ninkan wuxuu ka hadlayo ninkan hadalkiisa haddii ku raacsan yihiin bulshada ku dhaqan maamulkaasi Puntland gaar ahaan beesha ma jeerteen haddii ninkan hadalku sheegay run tahay
allow toobad keena wax kale hadda aniga idimo oranaayay waxa kale hogaamisa qolyahaasi ku nool laasacnood islaantan wareersan wixii ku hadlaysana maanta wiilashiina waa dhinteen magaaladuna waa duntay dadkiina waa qaxay oo faraxsannahay daase tit for tat for ingiriisku yidhaahdaa ilaahay waxaanu kaaga barinay waanu daalnayay allaha ku soo hadeeyay waanu ka daalnayay ilaahay waxaanu kaaga barinay ummadda wax kaa qabta oo ilaahay ka ku keeno oo gurigaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga ha ka bilaabato oo naftaada ha ka bilaabato kansarada soo boodaya dadka ku wareegaya shicibkii laayayna ha idin laayaan إلا واحد كانوا يديرون قرنا من نوانو دالني مالي والبديك بان فرح كل شرنا مانتا مال والبميد يداوع بايالا وحلا قدل قادن كرماها ما أنا بمال بكه لا عيسى ودقنا إسقنا إلى إيجا وحكوها واحد هاي ومبر شاقت وأنا كوجي قبل ما لو كوجي ولي بقول سكين هبر أول واحد صومالي حمان سوق على يصدق واحد حماني ما ده هبر والباكنتا قال هبر والباكنتي هدي بقدر كذا ليه هاي ناقة حنوا على الله كنتي هذا واحد ودان خنيسي هو مكاتب مدون هرجيس إني عن كله حافظ ليه وبيل ليه markii la isku daro guud ahaan kuwaan iyo kuwa kale oo maqanba markii la isku daro hadii ummadaasi ku nool deegaanadaasi hormud u yihiin halkaasi maxaa ka soo bixi kara halkaasi waxa ka soo baxaya ummadii laga duceysan jiray